iyaduna dabaysho dadka wada curyaamiyo ka dhigaysa daaduum gowracato dhuuniga kuu diida dheefto dhaqso kuu dilaysiyo moogtahay jadeecada jidhka oo dhan barabaro aafo kaga bugsootee shubanbaalka wadatiyo teetanada boodiyo mar haddaan tallaalkiyo hortag aan la taabsin tafto ee jidhkoo idil tahamu ku dhammaatee geerida tix gelisee dhammaan taabahaa cudur aan tirada dhowrka ah todob kaga hadlaaye taa jirowna dhaafsi wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha dhamaliyu h o iyo unicef waxay fulinayaan oloolaha ka hortagga cudurka dabaysha kaasi oo socon doona muddo 4 cisho ah oo ka bilaabmaya 14 May ilaa 17 May ee sannadkan 2020. Oloolahan lagaga hortegayo cudurka dabayshu waxa uu ka bilaabmayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana looga faa'iideyn doonaa carruurta 5 sano ka yar. Wareeggan waxaa la socda fitamiin A oo la siin doono carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano. Guryihiina ayay idinku iman doonaan kooxaha tallaalku xilliga subaxdii 7 duhurnimo ilaa 12 duhurnimo, gelinka dambana 4 galabnimo ilaa 6 maqhribnimo. Cudurka dabayshu waa halis, waxaana uu ku keenaa carruurta xaalad caafimaad darro oo aan lahayn ka dabatag ka hortag mooyaane. Ciddii uu asiibana waxa uu dhexalsiiyaa naafanimo joogta ah ama dhimasho. Waxa keliya ee lagaga hortegi karaa waa 2 dhibcood ee afka laga qaato ee tallaalka. Markasta oo aad siiso dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha ilmahaaga, waxay u kordhinaysaa difaaca iyo awoodda. Waalid, hubi in carruurta 5 jir ah ama ka yar ee guriga joogta ay heleen dhibcihii tallaalka cudurka, xataa haddii ay heleen wareeggii kan ka horreeyey ama kan laga bixiyo xarumaha dhallaanka iyo hooyada. Sidaa darteed, waalid uga faa'iiday carruurta fursadan dahabiga ah oo ka tallaal cudurka dabaysha oo haatan safmar ku ah qaaradda Afrika. Waalid, carruurta xilliga tallaalka joogta dugsiyada waxaa lagu tallaali doonaa dugsiyadooda, madarasadaha ama mulcaamadaha. Sidaa darteed, waalid u ogolow carruurta in la tallaalo idinka oo la xidhiidhaya maamulka dugsiyada, madarasadaha ama mulcaamadaha. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland.